bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn ee kula socodsiin doona waxa qayb ka wararkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne qaraxyadii mataanaha ay ka dhacay khasaare ka dhashay fiil Soomaaliya oo si weyn loogu eedeeyay deelka xildhibaanad aaminaya shakhsiyaad kale oo xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne hadaba xogal la xiriirayaan halkan kugu soo gudbin doonaa رئيسal wasaare Rooble oo shaaciyay in xildhibaanad aamin loo dilay kiiska ikraan tahliil darteed Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus ka soo saaray kadib dilkii xildhibaanad aamin baaq degdeg ah ayuu diray waxa kale oo kamid ah wararkan halkan kula soo codsiin doono madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulan degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug hadaba waxyaabaha ay ka wada hadlanayaan warkaydan kugu soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba markale kulanti wacan oo wanaagsan waa maalinimo Khamiis taariikhda waa 24 bisha 3 2022 fadlan muuqaalkan haduu ku soo gaaro si share garay saaxiibada kale si gaarsiin boogana ku soo biir halkan waxaan alaabada kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya kuwa caalamka haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay tahay xaaladda mid degan waxaana maanta halkaasi aasas lagu sameyn doonaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku dhintay qaraxyada xalay ka dhacay Beledweyne iyo sidoo kale dadka qaraxyadaas ku dhintay ugu yaraan 20 qof in ka badan ayaa ku dhintay qaraxyada mataanaha ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay fuliyeen 2 nin oo isku soo xiray walxaha qaraxa koobaad ayaa ka dhacay gudaha xerada Lamagalay oo ku dhex yaala madaxtooyada iyo xarunta dawladda ayaa loo xafuliyay nin isku soo xiray walxaha qaraxa oo la beegsada xildhibaanad marxuumad Aamina Cabdi iyo dhowr askari oo ilaalo u ahayd qaraxa labaad ayaa waxa fuliyay gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa waxaana lala eegtay gaarigii soo qaaday dhaawacyada iyo sidoo kale maydka xildhibaanad Aamina Maxamed waxaana halkaas ku dhintay xildhibaan hore musharaxna haatan ah Xasan Dhuxul iyo dad kale siyaasiyiin iyo dad waaweyn oo mas'uuliyiin ayaa ka hadlay geerida Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne waxa ayna ku midaysan yihiin tuhan ay galiyeen in dilka Aamina ay soo maleegtay kooxda madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si toos ah filada farta ugu fiiqay sidoo kalena xildhibaanada kala Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mahad Salaad Axmed Macallin Fiqi Macallimow iyo bulsho kale oo aad u badan ayaa qoraalada ay soo saareen geerida marxuumad Aamina ku tilmaamay inay ka dambeysay filada weerarkaas isqaarijinta waxa fuliyay filla Soomaaliya wax kale ma jiraan Allah u naxariista xildhibaanad Aamina ayuu yiri Waare madaxweynaha hore Hirshabelle siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri dhankiisa Aamina waxay ahayd shakhsi dulmiga diiday cadaaladda u helisay una taagneed difaacidda xuquuqda muwaadiniinta taasi waxay ka dhigtay geesiyad ku nool damiirka shacabka Soomaaliyeed maanta ayaa lagu dilay weerar abaabulan oo lala beegsaday dadka dulmiga diiday iyo difaaca xuquuqda muwaadiniinta si loo cabsi geliyo inta aamusan ay ku fakarayeen doorashada soo socota ay isbedel ugu heliyaan qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaas lagu daray in mar kale ayna ku celinayeen ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa waa inay qaadaan tillaabooyin mas'uuliyadda amni looga saarayo gacanta argagixisada la shaqeysa ama ku howlan fulinta anjadayaasha shakhsiga ah haddii ayna qaadi karin fadlan iyaan dadka loo hoosaamin ayuu yiri ee runta cadeeya dhankiisa xildhibaan Mahad Salaad ayaa yiri ikraan tahliil way marjiyeen Aamina way isku miidaamiyeen shaki male in laba shabaab wada shaqeynayaan xildhibaan Maxamed Ibrahim Macallimow ayaa isna yiri Aamina ka soo waxay ahayd haweeney aqoon-yahana diiran u taagan difaacidda iyo qarannimada gabdhaha haddana waxay ahayd macallimad baraysay 10 sano in ka badan dadka Soomaaliyeed waa in si dhab loo baara loona helaa dhagaar qabayaashii ka dambeeyay dilka xildhibaanad Aamina Allah u naxariistay qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyay waxaana mar kale lagu beegsaday maydkida iyo dhaawacyada gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxo lagu dhuftay gaariga sida maydkii dhaawacyada xildhibaanad Aamina iyo askartii ilaalada u ahayd halkaasi waxa ku dhintay dad ay ku jireen xildhibaan hore Cali Cabdi Xasan Dhuxul oo hadda ahaa musharax xildhibaan sidoo kale waxa dhaawacyo ka soo gaareen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo kuwa xilal kala duwan ee hore u soo qabtay Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi loo dilay inaysan ku guuleysan cadaalad u raadinta kiiska ikraan tahliil iyo shakhsiyaad kale intaba
Rooble oo soo saaray war-saxaafadeed waxa uu ku sheegay in sidoo kale dalka Aamina iyo weerarkii xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ay wada xiriireen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si adag u cambaareeyay kana xun yahay falkii Al-Shabaab ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne waxay ahaayeen kuwo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa la yiri. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu arkaa weerarada lagu qaaday xerada Afisyoon iyo sidoo kale magaalada Beledweyne qaraxa xalay lagu dilay shakhsiyaad badan oo qayb ay ka ahayd xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniin kale ee Soomaaliyeed inay yihiin kuwo isku xiran oo abaabulan marka loo eego goobaha lagu beegsaday shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyay intaba. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyada u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo tusaale u ahayd matalaadda shacabka iyo doodista cadaaladda xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Aamina waa la wada ogyahay doorkii cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil maalmo ka hor waxa la isku dayay in kursigeedu u tartamaysay la boobo waxaana caawa la dilay si cadaaladaysan u guuleysan laguna niyadjabiyay cid kastoo xaqa ku fara adeegta ayaa lagu yiri qoraalka Ra'iisul Wasaare Rooble. Hirgelinta doorashooyinka in ay dalka meesha hogaamiye cusub ka samata bixin lahaa xaaladda amni siyaasadeed dhaqaale iyo bini'aadanimo sida ugu dhaqsiyaha badan loo doorto. Ugu dambeyntii Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in doorasho dalka lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan isla markaana isbedel amniga ah la sameeyo si aysan u soo noqon falalka aadka looga naxay ee ka kala dhacay Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Filla Soomaaliya ayaa sidoo kale ka tacsiyay si Allah u naxariistay dilka Aamina ee xalay lagu dilay magaalada Beledweyne iyo dadka kale la dhintay. Dadka badiyaha ayaana ku eedeynaya in Filla Soomaaliya kooxaha la shaqeeyay soo maleegeen wararkaasi ka dhacay magaalada Beledweyne waa sidoo qabaane. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dilka xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi lagu geystay ridda hoygeeda ay ka deganeed waan ka fogeyn madaxtooyada Hiirshabelle ee Beledweyne iyo weeraradii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho aysan ahayn dhacdooyin caadi ah isla markaana lagu tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dilka xildhibaanada Aamina weerarada garoonka diyaaradaha labadaba lagu sameeyo baaris heer caalami ah oo ka qayb qaataan khubaro madax bannaan wuxuuna codsaday in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka shaqeeyo in baaris caalami ah la helo. Cambaareynta iyo eedeymaha loo jeedinayo madaxda Filla Soomaaliya oo ah inay loo kuleeyihiin weeraradii ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dilalkii xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo sidoo kale dadkii la geeriyooday ayaa isu soo tarayay iyadoo arrintaas ay tahay mid gilgashay guud ahaanba Soomaalida. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug si gaar ah xildhibaanada lagu doortay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Kulankan oo maalmihii dambeba la hadalhayay ayuu madaxweynaha Galmudug dhammaanba xildhibaanada laga doortay deegaanada Galmudug ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga soo xaadiriyaan magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb. sida aynu xogta ku helnay madaxweyne Qoorqoor ayaa doonaya inuu xildhibaanadani kulan casho sharaf oo kala duwan oo xalay ugu sameeyay Dhuusamareeb ayaa kala hadlay qodobo dhowr ah iyo sidii door wanaagsan uga qaadan lahaayeen xaaladda Galmudug iyo dib u hagaajinta maamulka sidoo kalena ay dalka codkooda ugu samatay bixin lahaayeen. wararka qaar ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu doonayo in xildhibaanadan uu ku qanciyo in laga shaqeeyo dib u soo doorashada madaxweynaha haatan waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse taasi si dhab ah looma xaqiijin karo maadaama xildhibaanada Galmudug ay ahayd deegaanada Galmudug meesha ugu badneed oo xildhibaanada mucaaradka oo Farmaajo aad kaga soo horjeeday laga soo doortay inkastoo kuwa dhanka Filla Soomaaliya ka socdana ay ku soo baxeen doorashadaasi. Qoorqoor ayaa xildhibaanadan kula dardaarmay in xaaladda guud ee dalka sida ugu wanaagsan lagala shaqeeyo samata bixinta dalka ummadda Soomaaliyeedna loo gurmado abaaraha xilligan saameeyeen. madaxweynaha Puntland Siciidana ayaa dhawaan isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Boosaaso iyo Garowe kana faa'iideystay ku dhawaaqista inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna fursadaasi ka faa'iideystay oo soo bandhigay kuna faaray xiriirka doorasho oo qabtay cadaalad inuu doorashadaasi lagu soo gabagabeeyay waqtigii lagu heshiiyay sidii ugu wanaagsan doorashada Koonfur Galbeed lagu soo dhameeyay.
inta ayaan qiyaaray ku soo afmeeraynaa wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News mid lamid inta kulmi doona nabadgelyo fadlan muuqaalka nagala qayb qaada baahitaankiisa adigoo baraha kale ee bulshada ku sii share gareynayo si aad u hesho xogo badan follow iyo like ta saar boggaan YouTube-kana Somali News baqo warka mid lamid inta kulmi doona nabadgelyo.